iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliland ka taagnaa ismaandhaaf siyaasadeed oo ku aadan qabsoomidda arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada ayaa maalintii shalay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen in labadaasi doorasho la isisaaro islamarkaasina la isku sidko haddaba waxaanu saaka codbaahiyaha badda cas 24 oo dhex qaadnay bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco si aanu dareenkooda xoga weydino dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaana siyaabo kala duwan uga dareen celiya arrimahaasi waana koon iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaana yidhaahdeen ilaahay bahadi weye annagu waxaanu doonaynaa doorasho waanu doonaynaa doorasho mid nabad iyo caano qabaanu doonaynaa ayaanu doonaynaa dalku waa wareeray doorasho gudoomiyaha baarlamaankana waa fayl isla iminka laga bilaabo waxaanu leenahay eriya iminka mooshina laga keeno wasalaamu calaykum golaha guud mooshinka ay soo gudbiyeen golaha wakiiladu inay meel mariyaan haddii ay u danaynayaan soomaaliland iyo mustaqbalkeeda waayo cidda ay maanta ku xidhan tahay mustaqbalka soomaaliland waa golaha guurti mooshin sharci oo si saxa uga soo gudbay golaha guurti ee soomaaliland golaha wakiilada soomaaliland ayaa la keenay golaha guurtida waxaan rajeynaya insha allah in salmaan maxamuud aadan uu ka gudan doono waajibaadkiisa sharci oo insha allahu tacaala uu marin doono golaha ee madaxweynaha soomaalilandna haddii uu mooshinka saxiixi waayo go'doon siyaasadeed uu geli doonaa waxaana haboon in madaxweynuhu waddanka u turo waayo dama jiraan duruufihii sharci uu sheegay ee dastuurka qornaa ee sheegayey in mudaxiyaadka madaxweynaha lagu kordhin karo abaari ma jirto dee amni xumo maanta soomaaliland kama cabanayso madaxweynuhu wakiil laa tukareeq socday marka madaxweynaha waxaan lahaa insha allahu tacaala mudaxiyaadkaagana ku qanac soomaaliland u turo asalaamu calaykum bismillaahi raxmaan raxiim anagu waxaanu qabnaa oo soo dhoweynaynaa in doorashooyinka sidii tii dowladii hoose iyo baarlamaanka laysu saaray laysugu sidkay in laysu saaro sababtoo ah laba doorasho haddii laga dhigo qarash badan bay u baahanaysaa waxay u baahanaysaa diiwaangelin bay u baahanaysaa marka si qarashkuna u yaraado aanu qaranka iyo dalku u dhigbixin waxa weeye in doorashooyinka laysku sidko oo mar la wada qabto oo qofkii doonaya ururna urur codeeyo qofkii madaxweyneha madaxweyne kuxigeen doonayaana uu gaarkiisa ugu codeeyo anigu saasan qaba ha saasas horta waa cadidi oo sideeda ugu dhammaynayo laakiin haddii uu iminka ku maraataynayo dhowro mucaaradka sidiisii olanayo oo nin waxba idimahayne doorashada madaxweynuhu dib baa u dhacaysaa arrintaasu waa qalad haddii laakiin uu sideeda madaxweynuhu dhammaynayo tii madaxtooyada soo horraysiinayo oo halkaa laga gelayo oo tii ururada ay ku xigayaan arrinkaas waa arrin saxa weeye laakiin haddii kale oo uu ku maraataynayo arrinta qalad weeyaan oo uu soo raysiinayo towrarada sidiisii markii horeba ay u socotay iminka doorasho labada doorasho isma qaban karayaan isma qaban karayaan waxaan leeyahay ha la kala dejiyo labada doorasho baarlamankuna ha iska daayo kala baxbaxa ha iska daayo oo baarlamanku sidaan u dooranay baarlamanku ha uu codeeyo oo ha uu hadlo ha uu shaqeeyo saasaanu anagu codsanaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Togdheer ambaaraynaynaa arrinkaa la keenay ay keeneen mushika ay keeneen wax allaal wax ka soconaya ma jiraan waxaan taageersannahay xildhibaanadii ka hadlay xalayta ka hadlay ayaan taageersannahay oo soo dhoweynaybismillahi raxmaan raxiim suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha curyaamiinta waxa weeyaan labadaa doorasho ee laysa saarayay ma yeelayno mana qaadan annagaana codkuna naga go'a haddaanu nahay gobolka ragga ee Togdheer Burco annaga ayuu codku naga go'a annaga ayaa dadka wax kala saari karna waxna dooran karna waxna soo saari karna waxna diidi karna labadaa doorashoee laysa saaray ma yeelin waanu qaadacnay guddoomiyahan fadhiidka ahna sidaa uu foos sheegay ha laga keeno mooshin labadaa doorasho ee laysa saaray ha la kala qaadaan leenahay tii ururaduna ha soo horeeyaan ta madaxweynuna ha ku xigo labada doorasho inaan laysa saarin waayo si aan dhulka u dhigbixin inaan laysa saarin baanu qabnaa waayo isma fuuli karaan tii madaxweynaha iyo ta ururadu waxaanu qabnaa taa inaan si laysa saarin
إن الله كلا برلمان كعديينا قالت كعديي والله دورسنا على سارين بعدون يا ونما كدورسنا برلمان كدورسنا قبته فوضى ودان وين شرع لبتي سدا أركان موجلين دورسنا وين لك هذا من دول بوي حلق هذا قبته وايو ترك فوضى هرو كتري حتى أنا فوضى الله بعد مكحيان من أقولنا ومن يلون أسمع عليكم رحمة الله فوضى أنا كوا حن دورنا دورشة وأنا دورنا دورشو وأنا دورنا دورشو مدنا بدي عنا قبائل دورنا أيا ندورنا طلق ووري راي دورشو ويا بلوى دورشو اسمدل دورشو مدنا بدي عنا قبائل دورنا من يقولها وكيلة سومالان أيا لك يعني يقولها قرطية حنا كنا إن شاء الله إن سلمان محمد عادن وكل بدون دونه وأشبهات كسرعي وإن شاء الله تعالى ومرن دونه يقولها يا بدحينا سومالان هاديهم وشين كا صحيح ويو قاضن سياسي بقول دونه وحنا هابون إما بدحينه وضن كوتره ويو دمتشان دور في شرح الشيء دستور كورنا الشيء إن بدحينا كم بدحينا لو كل كرو أباري ما شرتو أمن حمو ما أنت سمعنا كما عبنا يسمى دحين وكيل لا تكرق صعدي مركب دحينا حول الله إن شاء الله تعالى والدحيلات كأنا قنع سمعنا نوت السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحنا قبنا سود وين ناين دور شوين ك سيدي تي دولتي هوسي برلمان كلا يسوس هاري لسوس يتكي إن لسوس هارو صوب طاعة ولما دور شادي لقدر يقرش بدم بيوبهانة سا waxuba hanaysa diiwaan gelin bay u baahanaysa marka si qarashku noo yaraado aanu qaranka idalku u dhigbixin wax weyn doorashooyin kala isku sidko oo mar la wada qabto oo qofkii doonaya ururna uu rucdayo qofkii madaxweynaha madaxweynka xigeen doonayaana uu gaarkiisa ugu codayo anigu saasan qaba ha saasasu horta waa cadde oo sideeda ugu dhameynayo laakiin hadii oo imika ku maraatayno dhawlo mucaaradka sidii si loo leeyo qorni waxba idimaayne doorashada madaxweynuhu dib u dhacaysa arinta soo qad hadii laakiin uu sideeda madaxweynu dhamaanayo tii madaxweynada soo raysiinayo oo halka laga galayo oo tii ururada ay ku xigeen arinkaas waa arin sax weey laakiin hadii kale oo uu ku maraateenayo arinta qalad weeyaan oo soo raysiinayo tawrada sidii markii horeba ay u socotay imika doorasho labada doorasho isma qaban karayaan waxaan leeyahay hal kala dajiyo labada doorasho baarlamaankuna hayska daayo ana kala baxbax hayska daayo oo baarlamaanku sida aanu dooranay baarlamaanku ha ahaa uu codeeyo oo ha u hadlo ana ha u shaqeeyo saasaanu anagu codsanayna hadaanu nahay shacabka gobolka Togdheer aan baareynayna arrinka la keenay ay keenay mushika ay keeneen wax laal wax kasoonaya ma jiraan waxaan taageersanahay xildhibaanadii ka hadlay xalay ta ka leeyeen taageersanahay oo soo dhaweeyeen bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam aniga ku hadlaya afka gudoomiyaha curyaaminta waxa weeyaan labada doorasho ee la is saaray ma yeelayno mana qaadan anagaana codkuna naga go'a haddaan nahay gobolka ragga ee Togdheer Burco annaga ayuu codku naga go'a annaga ayaa dadka wax kala saari karna waxna dooran karna waxna soo saari karna waxna diidi karna labada doorasho ee la is saaray ma yeelin waanu qaadanay gudoomiyaha fadhiidka ahna sidaa uu foos sheegay halka keeno mooshi labada doorasho ee la is saaray hal kala qaadan leenahay tii ururaduna soo horeeyaan tabad weynuna ku jira labada doorasho inaan la is saarin waayo soo dhulku dhigbixin inaan la is saarin baan qabna waayo isma fuuli karaan tii madaxweynaha iyo ta ururadu waxaanu qabnaa taa inaan si la is saarin in la kala baarlamaanka codeeyayna qalad ku codeeyay walaahay doorashada aan la saarin baa doonaya oo nimanka doorashada iyo baarlamaanka doorashada qabtay fooday wadaan
وين شرعي لوتي سدا أركان مو قولين دورشان وين لك قادة مدور بوي حلقة الغطاء وايو ترك فوز هروك تري حتى أنا فوز الله بعد مكحيان من هو قلنا إنه من يلون أسمع عليكم رح طلع أفتح بريتش بضع 24 تي في برع